ciidamada dawladda caalamku waa qoonsan yahay ee Liibiya ayaa maanta dib u qabsaday magaalada Torona ee ku taala koonfurt bari ee magaaladaasi caasimadda ah ee Tripoli taas oo General Khalifa Haftar ka saraysa halkii ugu xoogganayd ee ugu dambeeyay oo kaga sugnaa galbeedka Liibiya Torhon waxay ahayd magaalada uu Khalifa Haftar ka soo qaaday weerarkii socday 14 bilood ee uu doonayay inuu ku qabsado Tripoli wali ma jiro wax war ah oo ka soo baxay Khalifa Haftar iyo ciidankiisa oo ku aadan ka bixitaanka magaalada taasi oo timid maalin uu ka dib markii laga riixay goobihii ugu dambeeyay ee kaga sugnaayeen caasimadaasi ciidamada dawladda ayaa sidoo kale arbacaad ay ku qabsaday garoonka weyn ee diyaaradaha ee magaalada Tripoli taasi oo magaalada caasimadda ah ka wada saartay ciidamada General Khalifa Haftar dagaalka Liibiya ayaan wali fariiqa qodnayn maalmaha ciidamada Khalifa Haftar ay maamulaan bariga dalkaasi oo ay ka dhiseen dawlad kale iyo koonfurta dalkaasi oo ah halka ay ku yaalaan goobaha saliidda laga soo saaro Haftar ayaa bishii Abriil 2019 bilaabay weerar uu doonayo inuu ku qabsado caasimadda Liibiya hase yeeshee waxa uu bilihii dhawaaha kii faragelin ay Turkiga ku sameeyeen dalkaasi iyagoo taageeraya ciidamada dawladda Liibiya Khalifa Haftar ayaa waxa taageera Masar Imaaraadka Carabta Ruushka halka ay dawladdan ka عن هلسة تركيا يقضى عبد الرشيد محمود محمد ستار تي في